بسم الله الرحمن الرحيم بيان كسو بحي رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية كدي مركي رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية محمد حسين روبلي وكارك يرباهين تا ورقد بالمرسان شروع للدلكة وكسو بحي حفيز كمدحوينها وحوصو صاري بيان كان كو كوحد قدب كشرعي قال ورقد كسو بحي مدحوينها يعوان كيدوها هكينتا أولها وزيرك كواد يدر درقلين تدورشة للدلكة واميت سيعت وهرر مرسان دستور كوميلغاركا قرنكا وحونا سعاد ugu been abuurtay qodobka 87 iyo 90aad ee dastuurka oo aan meelna looga xusin in madaxweynuhu u faragelin karo awoodaha dastuuriga ah ee ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa labo madaxweynuhu wuxuu si ku tala gal ah ugu tuntay qodobka 99aad ee dastuurka xarfihiisa A B C D E F G H kuwaas oo dhammaantood qeexaya in xukuumadu ay awood buuxda u leedahay dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinteeda oo golaashaha iyo fulinta xeerarka maamulka diyaarinta miisaaniyad sanadeedka iyo xisaabaadkeeda dhaqangelinta shuruucda iyo sugidda nabadgelyada dalka ilaalinta danaha dawladda magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sare ee dawladda waxaa sidoo kale madaxweynuhu u jabiyay qodobka 100aad ee uu ra'iisul wasaaraha awood u siinaya magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiirada madaxweynuhu waxa uu jabiyay qodobka 103aad ee dastuurka ku meelgaarka ah oo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisu xaq u siinaya in ay hayaan awoodda fulinta ee dalka inta u dhaxaysa taariikhda doorashada guud iyo marka la dhaariyo ra'iisul wasaare cusub iyaga oo waajibaadkooda u fulinaya si cad golaha xukuumadda afar madaxweynuhu waxa uu iska indhatiray qodobka 19aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo kuna ekayd 8 Febraayo ee sanadkan isagoo isku dayaya in uu farageliyo awoodaha dastuuriga ee xukuumadda si uu abuuro fowdo iyo deganaansho la'aan shan haddaba iyadoo laga duulayo sarreynta sharciga ra'iisul wasaaraha isagoo xiganaya qodobka 4aad faqradiisa 1aad ee dastuurka oo qeexaya xukuumaddu inay u hoggaansamayso oo keliya go'aanada waafaqsan dastuurku wuxuu caddaynayaa in aanay waxba ka jirin warqadda sharci darrada ah ee ka soo baxday madaxweynaha loona aanan loo hoggaansamayn haba yaraatee ba carqaladaynta doorashooyinka iyo siyaasadeynta nabadgelyada iyo dhaqaalaha dowladda kow madaxweynaha oo mas-uuliyaddiisu ay ahayd in uu dalka ku hago doorashooyin daahfuran oo dimuqraadi ah ayaa ku guuldareystay inuu fuliyo waajibaadkaas dastuuriga ah taas oo keentay in la gaaro heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 oo ra'iisul wasaaruhu loo igmaday inuu fuliyo heshiiskaas si ay dalka uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay labo nasiib darro madaxweynuhu isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah hay-adaha amniga iyo xafiiskiisa waxa uu maalmo gudahood bilaabay inuu ku dhaqaaqo falal uu ku fashilinayo doorashada jabiyeyna heshiiskii la gaaray waxyeelaynaya awoodda ra'iisul wasaaraha isla markaana uu abuuray khilaaf baahsan taasoo ugu dambeyn uu madaxweynuhu qaaday iskudaygii dhiiggu ku daatay oo muddo kororsiga ahaa kaasoo weli aanu ka tanaasulin taladeedii madaxweynuhu wuxuu bilihii lasoo dhaafay qaadayay tallaabooyin uu ku carqaladaynayo awoodaha dastuuriga ah ee uu baarlamaanka hortiisa dib ugu celiyay ra'iisul wasaaraha ee hoggaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka waxa uu sidaasoo kale isku dayay burinta heshiiskii 27-kii May 2021 ee lagu soo afjaray qalalaasihii ka dhashay go'aankii muddo kororsiga ahaa madaxweynaha 12-kii Abriil 2021 uu sameeyey afar si la mid ah xasaradihii la abuuray uu abuuray madaxweynuhu 25-kii Abriil ee keenay kala jabkii ciidanka qaranka iyo barakacii dadweynaha muqdisho warqadda sharci darrada ah ee uu soo saaray madaxweynuhu waxay daliil u tahay in aanu weli ka tanaasulin damciisii ahaa inuu dalka ku soo celiyo colaad sokeeya ama si aan sharciga waafaqsanayn uu kusii jooga xafiiska dalka ugu sarreeya lix dardargelinta howlaha hay-adaha dowladda iyo doorashooyinka si waafaqsan qodobada 99aad iyo 100aad iyo 103aad ee dastuurka ra'iisul wasaaruhu waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha dowladdu in ay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo ee u adeegista shacabka soomaaliyeed iyo ilaalinta danaha qaranka labo si waafaqsan heshiisyadii 17-kii Sebtembar 2020 iyo kii 27-kii May 2021 iyo 22-kii Agoosto 2021 ee uu gaaray golaha wadatashiga qaranka ra'iisul wasaaruhu waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha iyo guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay dardargeliyaan dhammaystirka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka iyaga oo ilaalinaya jadwalka guud ee doorashooyinka dalka saddex ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku boorinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya inay fududeeyaan
وفضيان قدية دورشوين كقدشاد واجبات كودا شقو سيلو دميسرو دورشوين كدالك أفر سي وافق سان قدب بقول تدبات بقول لباتني تدبا فقرات دي سبا سي أما عا إيه إيه دستورك قرنك صوماليا درز الوزارو وحاو فريا تلياش عيدا مادا قلب كسيدا إن آنا يكمل من أرمها سياسة دا دوران talinta sharciiga iyo hay'adaha dimuqraadiga ah iyo ilaalinta dastuurka isla markaana ay sii wataan waajibaadka ka saaran ilaalinta nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xasiloonida guud ee qaranka ra'iisul wasaaruhu waxa uu qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka uu ku bogaadinayaa sida geesinimada iyo nafhurnimada leh ay ugu adeegayaan dalkooda waxuuna u xaqiijinayaa in xukuumadu ay ka go'an tahay joogteynta xuquuqda ciidamada iyo qaadista tallaabo kasta oo garab istaag u ah geesiyaasha u taagan difaaca dalka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed لح رئيس الوزراء وحوه هاست كحريقيا إن أن لا أقبل كرين إن ميزانية دقيبة كمدة هذا الدولة الله استعماله سكب بحسن نظام كهفنان تمالية دلك وأنا إن هذا ماليدو أي كتاجنانته يوغان سنانته وركتدي ورئيس الوزراء صار صاري سقال كي بيشن أو قصلا سنيت إسلا حساب تنك يدافرنانته باق كو سيدا أوقاب قضب كسد حادي دستور كو ملقال كا رئيس الوزراء وحو حسوسين يا مدحوينها إنو إلاليو مبادئ داس أساسيقة كلاس صعنان تأوودها هي أداها دولادة جو جيانا فرقلين تأوقها يو حكومادة يقرصوركا أو تصالة أي أطهاي سيدا أو إسوقود ديو إنو هور استاغو كيسكي عدالة يهلدة إكران تهلي الفارح لابو رئيس الوزراء إساقو إلالينا يدد تقود يقرنكا يا نظامك دولادنمدا وحان قلنا سيحاين يا مدحوينها إنو جو جيو waxaad gudubka dastuurka qaranka jabinta heshiisada doorashooyinka xarqaladeynta hawlaha xukuumadda abuurista xasilooni darada iyo isku dayga sadbuursiga doorashooyinka oo ay tahay in ay u sinaadaan dhamaan murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha saddex ra'iisul wasaaruhu waxa ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan deganaansho ilaaliyaana nabadgelyada kuna garab istaagaan xukuumadda inay dhameystirto hawlaha doorashooyinka dalka oo hadda wadada kaliya ee u furan ee laga baaqsan karo in dib loo noqdo afar ra'iisul wasaaraha isagoo u mahadcelinaya doorkooda waxa ugu baaqayaa beesha caalamka inay gacan ku siiyaan xukuumadda dhameystirka doorashooyinka iyo ka hortaga isku day kasta oo lagu carqaladeynayo doorashooyinka waxauna si gaar ah u xusuusinayaa in ilgaara lagu hayo shakhsiyaadka ku hawlan fashilinta doorashooyinka iyo abuurista xasilooni darada siyaasadeed iyo mid amni ugu dambeyntii ballanqaad xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay u ballan qaadaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo in ay xoog saareyso dhameystirka doorashooyinka ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrista nidaamka dawladnimada si hoggaanka dalka loogu kala wareego si nabadgelyo ah wabillahi tawfiq Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ka kulahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet